بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل انت وراكسان داود ايالكو سودة وادة برنامج كيني دبك هذا الغيب تن وحي انو كغاهد لدونا ما انكوه يدونا حوقيه وقود دنبيي يدقى اللذا كالسعودة قدهان بيثو بيه قارهان كواحدة تي بيلف يوليبا جبهد او الف ورمضا ايال لغو سو ورحمة ايانا اسقرب صدين اسلامركا السنة اي دقى اللحو قن كوهدان قدهد ديغان كعنفرتا يسدو كلي ديغان كاحمارة رنتاسي اي انو يدونا تاريخ دو walaabada bisha November ee sanad 2022 waxa ay la joogay saaxiibkay Jaamac Hassan Abdulle Jaamac Gallad Jaamac u soo dhaw wadaw haw way adiyo groupkaaga hay'ad wax marmaysa kuwa TPLF han TPLF baraha way dawa kaftan aan ka imaado bal Jaamac waxaad xog naga siisaa TPLF iyo oladi waa isgaareen baa leeyay dagaalo saf balaadhana oo markaas ay wada iskarabsanayaan ba maartay ee deegaanka Canfarta gudahiisa iyo deegaanka Xamarada ka wadaan balan leeyahay xagee wax maraya maxaa u dambeeyay bismillaahir rahmaanir rahiim ee wa salaam ya gudahan boomada Soomaaliyeed meel kasta ay joogan waxaan leeyahay salaamu allah aleikum een deerta meesha wax marayaan ilaahay baa garanaya laakiin sida iyagu ay sheegeen inta badan een hadal hayntii ugu badnayd saacadihii la soo dhaafayna waxay ahayd in ay maartii garabka is saareen ciidamada jabhada OLF iyo ciidanka jabhada TDF ama si kale hadii aan u dhigo OLA iyo TDF ya maartay ya maalinimada shalay ahayd markii ugu horeysay ya isla hawlgalay marka saydooniba ha noqoto labada dhinac ee muddey waxay maartay dadaal ugu jireen sidii ay isu soo gaari lahaayeen aakhirkiina waa isu soo gaareen waxay sheegeen markii ugu horeysay waa inay magaalo isla qabsadeen xagaa ku taal meel xuduudda Canfarta iyo Xamarada waa magaalo ku taal intee isla gadoon bay isla qabsadeen kuwada habsadeen oo kuwada habsadeen ha iyaga wada qaatay marka saw kala qaadan doonaan baraka war qabin laakiin hadda waa isla qabsanay dhahayn marka si guud markaad u fiiriso in labada dhinac waxa weeye qorshihii ahaa inay sameysteen isbahaysi dhinaca militariga ah iyo kan ka dambeeyo oo noqonaya isbahaysiga dhinaca siyaasadda ama hoggaaminta ah yad muddo bilowgiisii in la gaaray markii hore waxay ku dhawaaqeen isafgarad maaratay dhinaca iskaashiga militariga iyo xogaha iyo wada hawlgalka duulaan wada qaadida difaac wada gelida isu gurmashada wax noocaas ay sheegeen inay ku heshiyeen markii dambana waa iyagii soo saaray bayaanka ay ku leeyihiin een iskaashi kale oo waxaan gaadhnay dhinaca siyaasadda oo ina maaratay de markii duulaanka la gaaro dawladnimada la dhisi doono inaan maaratay anagu qaybsan wax noocaas oo iyaga sheegay marka muhiimadu waxa weeye adoo inay isgaareen ay haddana bilaabeen inay isla hawlgalaan oo qolo waliba siday awal hore gaarka uga hawlgali jirtay si ka gadisan ay maaratay hadda kadib wax u socdaan oo ciidamo wada socdo oo Itoobiya yar maartay ka kooban in la oromi iyo tigri hadda isla saaca israacaan oo iska Itoobiya moogtahay ay maartay qaabka ku hawlgalaan oo kasa way deegaanka hadda Canfarta la leeyahay culays ugu badnaa maanta waa ka jira xaggee ay isla marayaan oo dhinacay ka bilaabeen hawlgalka een horta dagaalka dhinaca Canfarta laga soo sheegayo waxaan filayaa inuu gaar u yahay TPLF ta ama TDF tu gaar u yahay ay san oromada ku jira ha oromada sababta aad ma gaari kartaa lugta tala kale dhulka maartay kuma jabeen karaan oromada way oo meel ay maaratay saacad ku noolaan karaan xitaa ma aha oo waxa weeye waa dhul waxa weeye nin gargira saaran ya gargira ma taqaan baa halkan yahay gargira maxaa baalkan dabka lagu kariyo dabka lagu shido waa gargira dhulka Canfarta iyo dhulka Tigreeg u moogta ma macna falkaanada ka leeyahay maya sidii soo ciqaab yahay doon meel kulul oo mar walba dhagax uu iska gubanayo waa oramaduna dhul barwaaqaysan oo nimca taalo oo maxaan ku yiraahdaa ayto roobka iyo biyuhu ba ay isdhex yaacayaan oo marna roobku ugu daayo marna biyuhu ay qulqul yihiin iyo ku nool yihiin hal saacada kama dagaalami karaan marka de meesha marka nin uu yaqaano oo kusoo koray oo cadaabka la soo qabsaday in baa ka hawlgeli kara laakiin maya orama kuma jirto marka aaga mille meesha lagu magacaabo yaa culayska dagaalka laga soo sheegayaa marka de anigu hadda ma garanayo istaraatiijiyada iyo ahmiyadda hadda mille ay leedahay waxaan filayaa jid laba jid baa ku kala leexata oo jidkii ugu muhiimsanaa ee saadka maaratay dhinacan bariga iyo maaratay xaggan Canfarta ilaa iyo aagaga baa jidkii saadka siinayay yaa mille ka leexda saan is leeyahay marka halkaas ay u socdaan waxay rabaan inay dhuunta qabtaan Ethiopia tabe laba tubadii ugu weynay halkaas maraysa midna waa kii xaggan uu ka soo leexanayo soo aaday xaggan dhese iyo meelaha soo aaday
كي كلا حاجة يا دسابي يا سي هذا هين إلى درة دبي مرها أنا وكاسة هذا يروح إني جوين هذا من لا مركب قبسان حويان وعناه اللي بقبيه أول هروضناها كل فتن سماها أول هروضناها كل فتن سماها هذا نوحوي عناه قبنا يعني ها عناه عنيه قال يا عنيه مين قال مركب قارن وحوي دوا ولا ما هوش سير مسيا هنا يسوع ولا سكون فيه ما لك دهان من لا قبسان حوي وإثيوبيا كلها هنا يسوع وياه دنا عن إياه كمبلش مركب سواق قبسان حقيقي كده ما ينقول حاجة شو تواي دقائقين ولا كنت مبين إلى أي حد سر رسمية لو ما أقول لكن ماشي إسكر راعين أي كود تجهزتين وهلكا مقالوا يمكن أو أنك فوقين كم برشي إيري داس كم يسمى ماشي اللي هذي إيو دي جامدة أول حاجة يا وحاجة رع إذا ما بدن أو ملتين رح نع دفتر ها أو فرر إذا ما دي ولا نرمض وحلي مال كم يسمى عليه هذا حيكون استاجين عيد الملتيري حاليا أنا نسي ديني وريها النسية يا أنا نسي ديني جيت قاعد مرتانة قريها النسية هي ما يصير ما موجي تسمى نبغى قري يمكن صاير نكون إسكاب حين وصورة قالنا بحيان لكن هذا يروي ديني ده واحد رقم بقول ده قال ما مرتانة يا تما أرمل سيا ده بين ده قال ده مرة بتبع أصلاً بو حير ربان يو الصعدة إن أبي دعاء حكم قبسلان أبي صار ماما ها ده أرمل نقول ما ها أرمل ده عادي قاعد يسوي هم هي أرمل ده أحد ما هو أرمل كلو ورمضة يا وشيء بدن صوما، وكاسة ورمضة كلويس ورمضة واحد دوني سل جرنين، وكرسي ينتهي شو كود حبزتي لكن ورمضة قمناي، وأكون دورك كتير لكن إنا دجال ما نمر ربان، وكا حير ربان يو إيش أمره صار دوران إنه أبي دعاء حكم قبضة، ولي جود يو دورك كتير، أم بدور ذا يتو بيس بدله هي، أبي كور رسي حارديس، أبي إني هو ود وكا و الله سهل بهم رئيس هاوش. حالي وهذا لو شك شيء مرق معكم إذا يا حال عدك دقيرنك وكو هالله يا دقيرنك بعد كذا متى قال إيه دقيرنك سيدي سيبو هالله حال دقيرنك واحد القرن وعي يوكو هالله مرك و إلهي هو سخران لنا وين بيسا بحاش هذا هيسا إلهي هو فوش هنقول له نو بحاش كرسي جوا نبى هاي أنا بحال كان كرسي جونا واحد إسك كذي إذن ونبى ذا موي مرك تريز الوزارة هو سيادة الله لنا وعي إذا ما ظلوا شقيين كبر برتقال الله ما يان ممكن TDF ta yule yahay niman cadaan ah iyo kuwa kale oo geesala meesha soo galay maxay ahay geesa ah ha niyahu ma garanayo waxa isaga yaqaan kulli waxa qof uu ku hadlana wuxuu ma ahayn ba moogtahay cadaanaha cadaanada laga daalay YouTube sirdoon bay leedahay in hay'ada waxay leedahay waxan qaabilsan iyo xog ururinta in marka xagay soo mareen goormay yimaadeen waxa kalifay inay kombolcho iyo kasoo qayb galaan oo kaliya iyo dhase marka waa سكرات الكرسي جمارك، القلب بضم بودتك كجهد نسية، قفك وحوي نوع ضن وهذا مرة دورة ما سل جلي بس كنا قن، مركز الوزراء رب كوبضني حتى مارتي وحيله وكهلا يسون مؤقة، ضد كينا واللي يبنيهين، مركز مهمة طبعا أركاء نن مارتي وكبري، نن مرلا وتشبيني إن حكليه فرياشي جوش جانتي ذي كتيرين، هم مرة هرا إسكس صحيح هذي فرياشي جوش جانتي كتيرين. هذا هو حليه شعبك ودجالهم ومن ديها قات وبنجلها قات وقفوا واحد أو دقاضه فرياشي جوش ونقعنتي ذي كتيران بيقولي عقل جاس مركز أنا وما جرنا يي قفكم ماشوك كتيرو نفرياشي جوش هاي صدق نفرياشي جوش قعنت وعي هذا قايل يا يول عروره هاي دجالهم أو وياه الكوكا حليه سديت الشركة تكره ودجالهم هيا محاود دجالهم لا ذي هنا ونقطع ورايسا نوان كان نقص ويسان يسوق جلهيان هذا هو فرياشي جوش قعنتهم كويس تاب كليه هاي واهو باب كليه فرياشي جوش قعنتي ذي كتيران marka miir qab laga gama xisaabtan karo wax miir qab ah haba yiraate laga gama xisaabtan karo ninki ka raan sabta waa goostay wixii horreeyay ha waa ala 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 manaha si waa laabto ka hadlay ma marku hadlayo sidaa soo waay marku maaga maartay markii isma ogeys marku hadlahayo wixii waxa way caadi buu sheegayaa caadi oo qab hadlay dowladii bari ugu dambeysay hal qof oo ninkii kala soo hadlay ma jiray buli mal allah sagay kursigi نعم كنا واساس قام بالليل محيط الإسلام مركز الروبوت مقابلنا واحد إنتي الروبوت مقابل موجود من الحين ياش عرّي يتبه يقتل كتيرين استجابين جيد ها مركز الروبوت مقابلنا دمي كان هذا شوينا وحنا نحري قربت كحريد للي هذا ما قرنا يمر وسكت لي بدون هذا باص ده هاي سوق كذا هذا حارض قات كات مركز الروبوت مقابلنا واحد سوى عنا يرا مربي كله هبا يرا تدودي بريء تلات مرات ما سوى
waa kara teeda kale kursiga Itoobiya taariikh uma laha Itoobiya in xukunkeeda si nabad ah loogu kala wareego waxaad moodaa marka wixii oo dhan inuu iska indhatirayo abi ahmed saw kursigan uu ku fadhiyo kumanaan dhalinyaro oroma ah yaa u dhimatay kumanaan dhalinyaro oroma ah yaa u dhimatay oo maxaan ku dhahay boqolal kun oo oroma ah yaa cadaab ugu jiray oo iyaga oo 15 kun iyo 15 kun inta la isugu geeyo markii qaadi waayeen xariihii ciidanka ee xabsiyadii qaadi waayeen ya meel buura dhexdooda inta silig lagu wareejiyay lagu xareeynay oromada iyo wada fanaanada cad cad qaba markaas hadana la soo duubay iyo wada fanaanada cad cad qaba oo wada xiiran oo markaas waxa leeyahay sida hadda shiinuhu uu leeyahay maaragtay muslimiinta ugiirka waxaan u sameynaynaa dhaqan cilmi baan u sameynaynaa oo kaliyahanka inta ka bixiyaan iyo gabdhahana minanka iyo ay ka bixiyaan aydahan waa dhaqan cilmiyeed qayb ka tahay sida amal bay miya kulba meel oromada la isugu geeyay kursigii dibka loo soo maray iyo halganka iyo adkaysiga ay oromo u soo martay uu ayr ku fariistay kaas ku daba gadi kaas wuxuu rabaa in hadana uu nabad ku joogo oo ku raaxaysto oo u yiraahdo barwaaqo oo kii laba okiyaalo intuu green intuu gashado dhex istaagay meeshii number 4 miya leh intuu dhex istaagay ha intuu dhex istaagay un buu barwaaqo aan ku jiraaba dadku waa barwaaqo mad qofan intana kala haysan ba jira dadan nimcadan iyo barwaaqadan geedaha u xiirin ba jira subax walba sidaydo kale qofan maxaan ku idhaahdaayto beeshan iska dadumaas dawaay wixii ba yar loo soo qaraariyay aan soo koobno haddan nimankan ama oromaha ahaadaan ama TPLF ahaadaan waxaad moodaa weli dardarba ku socdaan weliba qoladan tikreegu marka aan fiirino hadda dardartan iyo culayskan hadda faraha badan ee ay sameynayaan ujeedku ma aanay aad sabab qabsadaan ba mise waa in uun ay nimankan kursiga ku gilgilaan horta oromadan wax macnaha ma laha marka kuwan loo arki kale maya ina kiciyo un baa layidhi waa la isku qurxinayaa mooyaane in oromo uu meel la qabsan mahayo meel la qabsan mahayo kursiga laakiin iyagaa leh waa la siinay laakiin oromada waxa weeye waa lagu jidmarayaa mooyaane wax macno ah oo ay soo kordhinayaan fiiri tikreeg ayaga ka ciidan badan inkastoo dee xagga hubka iyo ay maaragtay kaga duwan yihiin oo nimankan ay hub casriyan haystaan taageer caalami ah ma haystaan afkoon baa laga taageeraa hub casriyan haystaan ee waxay rabtaa laakiin in xiliya wax lagu dhacsaday rabtaa meeshan waxa weeye hawada wax lagu kala goosanaya oromadana waxa weeye sideedaba sharciga u yaala oromada jabhada oromada waxa weeye nin dhinta dhulka waxba kuma laha oromada ciidanka xabad ma dishay waxa dishay kana caadishay ku walba inuu noolaado rabaa ku walba waxa rabaa inuu noolaado kadibna uu dhaxalo kursiga nin walba soo joogan buu dhintay daawud isa soo duurka ugu jiray uu dhintay maxaan ku waaqo guutumiyo subaxa garab marka nimanka hadda way ku jidmarayaan way ku jidmarayaan oo way isku qurxinayaan mooyaane kuwa nimanka xagga u socdaan kale kuwan adisada u socdaan oromadana waa la isku qurxinayaa waa shaati aad xiratay un marka hortana aad iska bixin laakiin wax macno ah oo ay soo kordhi aday macno soo kordhinayaan waxa kaloo dhan hadii la soo qabsado waa meel kaloo dhan ay soo qabsadaan abi iyo xukuumadiisa horta dabri burhaan bay rabaan inay ku dagaalamaan meelaheeda ciidamo tiro badan oo ilaa ilaa 150 kun oo ciidan ya la isugu geeyey dhibra burhaan iyo eriyadeeda 150 kun oo askari ugu yaraan 50 kun waa ciidankii deegaanka ma laha dee askarta ka hadlaysa waa kuwii faaskooday maya maya kuwii hubaysnaa caadiga ahaa 150 kun oo askari yaa waxa weeye weliba midkii yacni dad maaragtay weliba la socda oo dadka meesha jooga ah yaa si dhaba igu sheegay 150 kun oo askari eriyadaas yaa loogu talagalay jidkaa keliya inay difaacdo kan dhibra burhaan ha wax baa buuroo galayana male baa ciidankiina waxa weeye saf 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 baa loo dhigay halkaasaa rabaa in lagu sharo hadday soconayso hadday socon weydana tamaam maba soconaysaba meeshan inay sii joogaan nin rabaa inuu dhinto iyo nin rabaa inuu noolaado ka sheekeeya dagaalka waa kala labo tikreegu dagaalka inay ka sheekeeyaan ma rabaan inay dhintaan bay rabaan kuna waxay rabaan iyaga maalinkan halka isla marray anaga nimankii arkay miyaa arkaysay buu leeyahy wixiina kala gaadhay adhow ka sheekeeyo rabaa waaye xaqiiqda waxay tahay nin rabaa inuu dagaalka ka sheekeeyo sidaydoo kale oo
marka muhiimada waxay tahay kii xukumay ciidanka wuxuu yiri anaga iyo abi axmed gudkan isugu galeynaa buul kee orasas waxa yiri tadaskan ha tadaskan gudkan isugu galeynaa buul waxa kale oo noo dhaxay haba yaraatee ma jiraan buul wax ilaahayna kala siiyana halkaasan ku kala goosanayna arinta wada hadalka war ma wada hadal waxas ma jiraan waa suura gal oo ayaa hadii la qasbo way yeeli laakiin kan ay kaga seenaxinayaan oo ka muhiimad intaa aad iyo aad u maasiyay jamac galaday oo kaasi hadda wadayaal halkaan ku gaba gabeeyay qodobkan tan iyo kulan dambe sidaas iyo في أمان الله.